waxa jira ila kaagiiba la soo riyo iskuulkii laga soo riyo boqol jeer baan kaxiyay imika markaa inay kaala saxaysa wlaadaa maxaa lagu soo riyey de wax lagu soo riyey moobano waa dib jirkaataa saaqisa yaa lilaah maxaa le hawl baan leeyahay rag baa miiligu sugay inanka kaxayo gey adigu waxaad ku tiraahdaa odaygii wuu naga yar maqan yahay inanka gey de boqol jeer baan kaxiyay kaala maanta adigu gey anigu rag baa dunida isugaya baan ku yii dunida maxaad la socotaa adigu dumar baa tahay maxaad ka shaqaysaa un baad odhanaysa waxbaa nagu dhacay de maxaad ka shaqaysaa maxaad ee waxaad ka shaqaysana lama garanaye waxaan ka shaqeeya adduunyada maanta siyaasadii dunida caalamka halkay maraysa weri maasha lagu ku warbaasho guri maasha kiisuugta waxa weye siyaasadii caalamku iminka eeg waxaa dunida la doonaya syria dagaalkeeda yaa ka dambeeya sacuudiga yamanti arrintoodii waadoogay meesha tan halka kan xitaa waxa lagu leeyahay eeg dunida waxba ka dhacay marka wax weeye waxba igu dhacay eeyee ee dunida waxba kaama gelina siyaasadahaa kale siyaasadyo mua gurigaaga siyaasadiisi awlaada siyaasadeedii maxaad toogtay dumar inta bagaal la sheegay sicirka kor buu u kaca waxa weeye waddankeena tan laftigeeda waxaa la leeyahay doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka ha lays raaciyo iyo yaa lays raacin siyaasaddu marna hayn bay tegaysaa marna low rag waxaasi ku mashquulshayeen rag haddii ilaahay ka dhigo annaga waxba adduunya ka socdee inaad kaaga war ma u haysaa tacliin wallahi warmaya ku maraya ku marayaya bal wakaas eeg imikii weydiinaya ee heede ee inakaas waa la soori ee awlaadeenna awlaadan haddaan hataad iskuulkuun iska geyno dugsiguun iska geyno oo aan la daba socon inay habsaameen ya inay soo dibjiri maayaan o xabagla noqon maayaan suuqa geli maayaan haddaan awlaadii aanay waalidkii aan awlaadii daba soconinoon kolba meeshay marayaan inay baaseen inay dhaceen aan la daba socon soo awlaadi lumi maayaanoo dibjiri noqon maayaan waa maxay macnahan dibjir sooriga kule siyaasadii caalamka rag ku shaqaynaya caalamka hadii dibjiri wasaaraddaynu aadsanayna iyo iskuulkaynu geyni ee was allah